Dhawaada kabta maanta waxaan rabaa inaan idin tuso adeega wiiglaha aan soo gato. Hadda markuu dukaanka galaynaa markaasaa wiigii adeega aan soo gato ayaan rabaa inaan idin tuso. Soo dhawaada gacmo furan qalbi furan soo dhawaada. Lidl waa hadda waxaan jooga Lidl waayo waxaan ku joogo Lidl waayo waxa hore ugu fiican dukaanka waa lo subak yogurtida caruurta Dhaqaalaha yogurtida hadda waxaan qaadanayaa hore u gudub adig kaa u arkatay saar waxaan soo galay Prisma hadda soo galay waxaan ka gataa Prisma maadaama ka gato Prisma waa hadda meesha joogno waxyaalo waxaa jira dukaanka waxaan ka gataa marka Prisma waxaan ka gataa my.com xafaayada waxyaalahaas aan Prisma ka gataa baabuyaasha waxay ku kala duwan yihiin walbo wax baa kaa cajabinaya markaad meesha caanaha u socdaa qaybta caanaha ayaan u socdaa marka waa kaasa Prisma waxaa weynigii oo ka badan yuustada xataa Prisma ka gataa inta badan hadda laakiin yuustada maraba waa inaan ka qaato iska laafiyoonaya waxaan kasoo tegay baalkii dhan aan saaran lahaa adeega caadi adeega kale wuxuu geynayaa baabuurka marka waxaan kasoo tegay baalka adeega la saaraaye marka horta kaasoo inaan soo qaato waa kaasa dukaanka weyn intuu ka bato
Prisma lahaa Prisma iyo Lidl aan ka adeegtaa mar waxaan ka adeegtaa Lidl iyo Market marba si adeeg waqtigii waayihiisa uu kuugu saamaxay ku xiran soo qaad caaggeeda dad badan la joogaan saxmad dhan malaha subaxii jawi degan aa ku adeeganaysaa wax ku qashqashaadaayo iyo wax ku dhibaayo male qoraayo noqda caagan shanqartiisa qoraale noqda هذا وكايلنا يا عاجان هذا حاولنا التعامل والله ما يستطيع هذا شوفنا أنا ويلكي وين عبو أنا نوع سوء عبا صورة أنا عبو waxaan ka qaadanaa 2 xabo waa 2 xabaan ka qaadanaa caanaha kale marka aadaynaa caanaha kaleeto aan cabnana waa kuwaana waaye laabtii 3 bishee dhacaayaan maantana waxaa waaye 17 isla maanta gabdho badan ay soo weydiiyeen igu dhaheen adeega wiikinaa noo soo gelisid sidaasaa marka u sameeyey markaas caani waa wada qaadan paastadan innaba caadi ma ahan soo baroobeeyo adeega ku shidanta paastadaas iska soo baroobeeya qaalina ma ahan soo baroobeeya ayada xataa kartoon ku jirto waa taasoo soo baroobeeya paastada gabdha tanna xabadaan ka qaatay ayadana aad bay u macaan tahay xabadaan ka qaatay tanna ayadana xabadaasaan ka qaatay marka waa kaasaa gabdho baastooyinkan kasoo war doona baasna kasoo war doona 3daas baasto mugeedii kasoo war doona sidaan u kariyana maraa in la qaybsanayaa hadda adeegii wuu noo dhammaaday waa kaas adkaanka haddaa ka dhammaanaynaa caanaha tartiib uu jijagayo ما هو دي فلوسه ما تعرفه بعض الكلام معانا هذا دكان
dukaankii saddexaad aan u soconaa waxaan kasoo gadanaa oomada dharka lagu dhaqayo carfisada Tarios talo aa la dhahaa marka kaasaa hadda aadaynaa kaasoo kaleeta ma aada aniga wiig walbo bishii ama saddexdii bil hal mar oo maan soo gato waaye laakiin way iga dhamaatay marka waa kaasaa hadda kaasaa u soconaa magaalada uga sheekeeyo xaajiga dhaha hadda maxaan joognaa maalmi hadda joognaa dadka reer Finland maalmi waa taqaaniin gabdhaha Yurubta Mareykanka Canada meel walba iga daawanayo waa walaashiina Mansuur oo rabta maanta inay la wadaagto adeega wiiglaha ah xaafadan maalmi xaafad la dhahan ka soo doontay adeega marka waa kaasaa hadda waxaan u soconaa dukaankii saddexaad aan u soconaa oo aan ka soo gadanayo oomadii dharka lagu dhaqaayay iyo daawadii dharka lagu carfinayay badanaa adeegaas waxaan soo gataa saddexdii bilood mar waa waxa dhulka dhan lagu dhaqo musqulaha lagu dhaqo dharka lagu dhaqo saddexdii bil hal mar aan soo gataa marka waa kaasaa hadda marka adeegaasna soo gadaynaa laakiin kaas ma quseeyo arrinta wiiglaha marka waa kaasaa dukaanka saddexaad markaa tagno ayaa noo balana gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada like-ta subscribe-ka commentiga intaba waa xagiina saddexaad waa kana Tarios talo aan joognaa welcome to Tarios talo dukaanka reer tabareedka subaxii dukaamadu waa iska cidlo saf male wax jooga male ummadii shaqay ku jirtaa subaxa hore la iska adeegtaa intaan shaqada aadin tartiibtaada maskaxdaadu degan adeeganaysa walbana wixii jaban indhaada hore ugu sii dhaxayo dunyada dhan laakiin waa la iska dhega tiraa haddana waxaan soo qaadan rabaa waxaan adeeg ku riixanayo meesha waxaa laga helaa adeega laga gataa gacmaha ilmaha way ku dhaqdaan gurigana waa ku dhaqan kartaa aaday u carfeysaa jeedin gabdho soo dukaanka Tarios maanta ka jira aniga oo madeedii kasama jeedin madii oo lagu dhaqaayo qasaalada alaabta waa taasa waxaa la gadayaa 7 euro camal marka waa kaasaa waa kana oomadan weynta mujeedin 10 kiilo waa oomadan gato aydan dhaay saddexdii bil maraan gataa mujeedin maanta waa la soo jibiyay lacagteeda caadiga ah 13 euro hadda waxa laga soo dhigay intaas 10 euro laga soo dhigay waa taas midaas magaca rajiga ka qaadan kartaa tan waa 10 kiilo tan waa 10 kiilo hadda tan rakastama أنا هذا تنا رأينا صوبر بيه أمضة لا جورت كلا قاعد بعد قشم كنواتنا
tantii dhagaaleed tii dhagaaleed أنا ما قلت أنت كم قدي جرا بعد قشين كركس وحن كقدي جرا اسمع